gulufka colaadaha dartood malaayiin qof ayaan la gaarsiin karin kaalmada bini'aadamka haddii la adeegsado habkii horey u jiray. Baaxadda dhererka iyo waqtiyada ay colaaduhu dhacayaan ayaa sii kordhaysa. Ururka kaalmada bini'aadamka ayaa doonaya inuu helo qaab cusub oo lagu taageeri karo dadka ay colaaduhu saameeyeen. Ma heli kartaa fikrad cusub ama mid horey loo tijaabiyey oo waxtar u noqon karta dadka ay colaaduhu saameeyeen? Ururka loo yaqaan Humanitarian Grand Challenge wuxuu taageeraa natiijo dhaxalgal ah oo lagu kaalmaynayo dadka ugu liita ama ugu jilicsan ee colaaduhu waxyeelleeyeen sidii lagula xiriiri lahaa. Ilaa iyo 250,000 ayaa diyaar u ah mashaariicda cusub si la mid ah. Ilaa iyo 3 milyan ayaa diyaar u ah mashaariicda horey loo tijaabiyey oo la rabo in la ballaariyo, kuwaasoo sii hagaajinaya gaarsiinta kaalmada bini'aadamka dadka baahida u qaba. 4 fikradood ayaa mudnaanta la siinayaa: biyo nadiif ah iyo fayadhowr, tamarta, macluumaad ku saabsan badbaadinta nafta, adeegyada iyo qalabka caafimaadka. Xalku waa inuu si toos ah u caawinayaa dadka ku nool meelaha colaaddu ka jirto, dadka dalka gudihiisa qaxootiga ku ah iyo dadka qaxootiga ku ah dalalka shisheeye. Arjiyada ku guuleysa waxaa lagu gacansiinayaa isxiriirinta, la talin joogto ah, fursado lagula soo xiriiri karo dadka oo mashaariicda kale oo la mid ah ka shaqaynaya. 30% mashaariicdan waxaa hogaaminaya dad iyaga naftooda ay saameysay dhibaatada iyo colaadaha. Ilaa iyo markii la bilaabay maalgelinta 2018 waxaa la bixiyey 39 milyan. Waxaa la hirgeliyey 52 mashruuc oo ka qabsoomay 23 waddan. Maalgelintayadu waxay caawisay in bulshada rayidka la siiyo digniin 7 ilaa 10 daqiiqo ka hor inta aysan diyaaraduhu duqayn dalka Siriya, dhismaha biyo soo saaris loo adeegsanayo tamarta qoraxda si loo helo biyo lacabo beerahan lagu waraabsado ee dalka Koonfurta Suudaan, samaynta qalabka dhismaha iyo qalabka laysaga ilaaliyo cudurrada sida kuwa afka iyo wejiga lagu duubto ee dalka Bangladesh iyo Ciraaq. Mashaariicdeedu waxay diiradda saarayaan xal u helista baahida haysa dadka ugu liita. Hadda waxaan aqbalaynaa codsiyada cusub. Ururada gudaha iyo kuwa caalamiga iyo hay-adaha waxbarashada iyo shirkadaha waxaa lagu geesinimogelinayaa inay soo gudbiyaan dalabaadkooda ku wajahan kaalmadan. Ma haysaa talooyin cusub oo lagu horumarin karo qaababka iyo farsamada lagu caawinayo dadka ay colaaduhu saameeyeen? Soo gudbi dalabkaaga. Ugu dambeyn, bisha November 16-keeda fiiri humanitariangrandchallenge.org abuurista himilooyin waqtiyada colaadaha.